waad ogtihiin oo madaxweynihii Mareykanku hadda tegey laba bilood ka horbo baa laga helay xukunkii, haddana laba bilood buu shaqeynayay ilaa maalintii u dambeysay uu shaqeynayay. Waayo waxaa la diidayaa firaaqa vacuum wax la yidhaahdo, yacni inaan firaaq dhicin oo dee la iska taga maaha. Marka waxaa dhici doonta haddaa la idmo in muddo hor le la qabto oo ay doorashadii ku dhacayso. Baarlamaanku berri waxaan leenahay, fadhi baan leenahay, ra-iisul wasaaruhuna warbixin buuna siinayaa oo imanayaa haddaa la idmo. Halkaas waxaa lagu gorfayn doonaa, lagu tashan doonaa wixii ka dambeeya berri waqtiga doorashadu ay dhacayso oo aan waqti dheer ahayn iyo siday u dhici lahayd. Annagu haddaan axsaabnahay qorshahaygu wuxuu ahaa dalkan in doorasho qofiicooda ay aado dalku aado, taas baana lagu meel mari karaa. 20 sano sida awr kan u horreeyo kan u dambeeya laysku xiray baan saa isaga daba ka wareegaynay. Wax kalena maahane waxa weeye 4 iyo bar iyo doorasho dadban. Doorashona maahane waa magacaabid ama xulid, waxaa la kala yidhaahaa selection iyo election. Tanu election maaha, doorasho maaha. Waa dadban tahay, macnaheedu waxa weeye qabiil baa wax lagu qaybsanayaa. 198 dowladood baa adduunka ka jira, wax qabiil wax ku qaybsada annagaa jira, annagaa jirna. Waana waxa loo dhaqaaqi leeyahay oo dowladdu Villa Soomaaliya u dhaafilaada. Haddii taa la diiday, haddii mida dadban la isku qabsanayo oo ay waqti qaadanayso shaki kuma jiro. Annagu waxaan qabnaa xisaab haddaan nahay anigu xisbi la yiraahdo garsoor oo xisbiyada dalka xisbiga ugu horreeyay oo la siiyo muxuu ahaa aqoonsi guddiga doorashadu siiyaan baan madax ka ahay. Waxaanu fadilaynaa haddii tani socon weyday danna uma aha ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadana dan uma aha, in lagu noqdo doorashadii tooska ahayd oo qofka Soomaaliyeed codkiisa uu bixinahayay oo uu siinahayay qofka uu doonayo inuu dalkan hogaamiyo isagana u shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed u shaqeeyo. Taas baanu anagu weli taagannahay. Guddi doorasho oo qaran oo madax bannaan baa jiro dhexdhexaada. Hawsha 95% waa dhammaystireen. Halkaa markay marayaan dad baa diiday. Dadkii diiday oo doorashada dadban rabay hadda waa inay hadda yeelaan doorashada dadbanayd. Haddii doorashada dadban lagu heshiin waayo, waxa weeye waa in la aadaa doorasho qof iyo cod.